كلنا اسكو يمدن قار كمد مشرحين ده جوبلد وقوي الصومالي عيال لوجا هدلي بابا كراسة سو اكو اذن مسؤولين ده دولة ده حلال كها يقاركود وعين باق قدنا رئيس وزراء حكومة ده حلال قارسين تقول لقد البدا ان دي بلادقو كراسة اللي اسكو هيسا لنسو هر مريو كو ادنا عيدو كو قنع سيهين شركة انتي او سعدايا واحد ديرادة لغو سارة كراسة بهدو خسي ايقا شامبور يا وقت غير او هيسان وحان قبا قبادي لغا سو ساري ورسعافة ده دور قدو كوكو بان وحان حدلو دي كمدها مدشا وحان اسكو نمي باب كالبادة كرسي 237 يا 239 237 هالكا وحان باب قدرنا او عالان حيادان مهم شرحين تا مهدي محمد قولاد كرسي قاد بوبسو يا كرسي قاد حنبعرانا سبكا كالداء dadkii laha labada kursi waa kuwa halka fadhiya dad aan lahayn suuqa laga qafto irgadoodii loo qafto ma ogolin kursiga 237 ninka hadda ku fadhiya biixii iimaan ciyaad shalay toole rag baa ka horreeyay qaarna way ka sii horreeyeen qaar dambena way ka dambeyn doonaan raggii ka horreeyay si gobonimo leh oo sharaf leh ayay uga tageen isaga tartan ku soo baxayna tartan xor oo xalaal ahaa oo loo tanaasulay maanta inuu dhacda xambaar ha lagu qaado oo kursigii koobtaha laygu xidho oo cid kale igula tartamaso waxay beeshuna aqbali karta maaha annaguna aan aqbali karno waxaa mahadis kale ilaahay baa mahadis kale halkan isugu kay keenay idinkuna dhegmaantiin wa mahadsantihiin sida fiican ay u sheegteen ee aa uga dhiidhideen maanta in wixii idin la boobo idinka waa xaadira in wixii idin la boobo uga dhiidhideen ay isu soo hoyeen abeeb usheen waxaa maanta ayaan dara ah runtii nin yidhi ana cadaalad samaynaya haddana isagu cadaalad darradii bilaabay halkee lagu arkay doorashooyin hore loo soo qaban jiray haddana waa la qaban doonaa halkee lagu arkay kuraas la naadiyo oo la yidhaahdo ciddii maxay ahayd ay u tartamaysaa hatimaam kuraas la og yahay in ergadoodi meel ku xaraysan tahay odaygii meel ugu xaraysan yahay waxaan ku dhimacaa si ay diidi ugu timi maxay ahayd ay gurigiisa ugu timi la og yahay halku musharaxa kale tagaya halku musharaxa kale ka iska diiwaangelinaya runtii arrinkaasi waa arrin aada fool xun waxaan leeyahay qolada guddida shaarkiinu wuu cad yahoo dhallinyaraa ku yimid ha iska wasakhaynina oo yaanan idinku duunin dangaaran oon kaarkiina la xoqanin runtii waxaan aada uga soo horjeednaa haddaan nahay musharaxiintii in maxay ahayd ay nala yidhaahdo ma tartami kartaan maadaama kol haddii dee maxay ahayd ay uu ninkii cadaalada ba lahaa waan qaydinayaa cadaalad baan samaynayaa uu odaygii iyo ergadiiyo wixiiba xaraystay ta kale waxay maxay ahayd ay iyaduna dee dib weynoo kale ah nin aan kursi aanu lahayn u socda oo kursi aanu lahayn doonaya inuu boobo waadadaysan halka sawirada ay ku xadayay kursigaa uu ka soo jeedo ee uu leeyahay meeshiisii xildhibaan kalaa ku qoran waxaan u malaynayaa marka qofka xuquuqda ama xeerka saamay qaybsiga marka la eega beelaha markii la sameeyey jaantarka kuma xarana in qofku beeshiisa beel aan ahayn ama jifo aanu kursi la lahayn inuu kursigiisa qaadan karo hadday caqabadaasu timaado waa su-aal maxay noqon kartaa berri ka maalin in ummadaha kale ee reeraha kale ee baarlamaan kale maxay halkaa kala kulmi karaan caqabada ka iman kartaa waa mid u baahan in aada loo eego أزواجتين دفاعتان أنا أقول لك عقل هذا باش كرسي عسكرة لا أبغى صدني سجال رزوة وأمرك تبنار أنا أجد أبو صدر إنه أقول لنا كرسي جاس وحلي لا أبغى كنتني أفر ولا لا أبغى صدني سجال وحاسك سرحنتا أرتا ماشان فديا وكرسي جودي marka ra'iisul wasaare cadaalada u dhaaratay iyo guddiga doorashada oo lagu eegay waxa saaran tahay Soomaaliland waxa laga raabaa inaad kursigaas aad qiimeyso 289 dadkii iska lahaa dadka madashan wada fadhiya kursiga 294 ayuu leeyahay ninka kursiga booboya Mahdi Guuleed marka taas ra'iisul wasaare waa markii tobnaad oo baaqan ku dirayno cadaaladan ka sugayno haddii aad leedahay waa inaad noo fiirisaa cid tufatufa ka boobi karto kursigaana ma jirto sidaa daraaddeed waxaan hadaan ahay dhalinyarada ugu baaqaynaa ra'iisul wasaare kuxigeenka kursigiisa inuu aado oo lambarkiisu yahay 254
in guddigu qaar ay ku dhawaaqaan inay murashaxiintu britoole oo maanta ah oo jimco ah oo maalin nasasho ah la bilaabayo maxay in waxa weeyaan la isdiiwaangeliyo wixii sharaxan wax ka liita ma jiraan runtii qofku waxa boobo laakiin boob aad iyo aad u kharriban oo la wada arkayo oo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee horteenna soo istaagay inagoo wada maqlayna yidhi cadaaladan ilaalinayaa reer soomaalilano waxaan idinka ilaalinayaa masas iyo waxbuu akhrinayay ra-iisul wasaaruhu maskii ugu horreeyay uu nagu soo daayay hangaranihii iyo maskii ugu weynaa ayuu waxa weyaan oo kubraa oo kii hindiyaa ayaa bahashiiba dhinaca kale u kharibay oo googooyey hortiisa isagoo daawanaya ilaa iyo haddana kama hadalo dadka ka soo qayb galay runtii waxaan ku tilmaami karo dee oo banaanbax laakiin si aanu maanta hor ugu qabanay waxaan doonayaa inaan si gooniya u abaaro waxa halkan isugu kan keenay oo ah inaan waxaa weeyaan waxaa lagu bilaabay hadduu gudubkii ugu weynaa taasoo ah in dadkii aanu u igmanay ama lagu ogaa inay ilaaliyaan habsabu socodka doorashooyinka somalilan inay iyagii damaaciyaan systemkii oo ay markaa la wareegaan gabiisa waxyaabaha dhacay waxa weeyaan runtii beri markii madasha doorasho lasu imanayay madasha qaran usu imanaysay waxaa lagu hubsaday maadaama somalilan gobolada somalilan aanay lahayn maamul iyo baarlamaan waxaa laga soo qeyb gelay ra-iisul wasaaraha inuu ku hubsado inay si saxa u dhacdo iyo cadaalada nasiib darro waxay marka noo soo baxaysa in xafiiskiisii iyo xafiiskii guddiyadaba ay ka socoto takliifo la awoodeen taasoo ah kuraasta halkan imanka lagu sheegay habeen dhaweed kowdii habeennimo ayaa waxaa lasoo tuuray wiifto sheegaysa labada kursi in lagu bilaabayo labada kursi dadkii ku qornaana waa loo diiday inay ka qayb galaan doorashadii dad kuraas kale leh oo ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo nin kale kursi kale u ordayay tugta disembar ayaa waa lagu bilaabayaa waxaanan hore u arag oo aan la maqlo waxaanu leenahay markaa fariin u diraynaa ra-iisul wasaaraha loo igmaday inuu runtii mas-uul ka yahay doorashada qaran iyo amnigeeda inuu arrinta aada uga fiirsado lana xisaabtamo runtii ragga dadka takrifalkaa sameeyey mitaalkaan soo qaadanna waxa weeye imika oday dhaqameedyadii iyo ergadii iyo bulshadii rayidka iyo dadkii ku dal lahaa meel aanu ka raadinamaba garaninaba goob baa jirta taariikhiyan beriga horeba doorashooyinkii hore fiidna meel bay leedahay siidna meel bay leedahay maanta waanu tagnay meesha siidka waanu weynay dadka xagee jira baan lagu yihi guri baa lagu xaraysta leh xaggee baanu markaa anagu ka rastargaraynaynaa haddaanu doonayna kuraasta inaan u baratano aan xaq u lahayn annagu aanu ku qornay dad kalena loo astaynayo markaa xaqdaradaada ka jirta waxaan u soo jeedinaynaa inay wax ka qabtaan xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulada musharaxiinta guddiga federaal ee doorashooyinka somalilan khilaafaadka iyo maamuladaba cawaaqibta ka iman karta halkaasna waxa weeyaan iyada oo halkaas dhibaata ka timaado reeruhu isku dhacaan amri darra ka timaado taana dhabarka u xasaaranaya mas-uulka ugu sarreeya xagga doorashooyinka iyo amnigaba oo ah ra-iisul wasaaraha maanta taariikhdu tahay 9 October 2021 ujeeddu oon hortayd wada jira ay soo saaray musharaxiinta kuraasta odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah hoob 2039 hoob 2037 kuwa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kuwa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta
أو قدية دور الشدة هير قبالي هير فدرال أو قدية حالية خلافاتك أي دور الشدة أو وسيرك أمنك أو وكيلة بيش عالمك أو قرحة وضتشك غران أو ميبولي مشرفيتا حالي كم دي هميرينات توسع وحاجب سيرنا هي سوشيال ميديا راديو مقدشة لقوصة باهيي ورقري شريكيسا إن دور الشدة لبضى كرسي كم كل حصان لقبان هايو araajada lagu soo gudbiyo jimcaha iyo sabtida annaga oo warkaas ka falcelinayna waxa aan leenahay koow faan umada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo cid kasta ay qusayso u cadeynayna in warkaasi aanu ahayn mid gudiga doorashada ee gobolada Waqooyi u dhantahay gudiga aan la hadalnay waxa ay saaka inoo sheegeen in iyagu ay meediyaha uun ka arkeen taas oo baalmarsan habraaca golaha wada tashkiya daran labo warkaasi kolkii aan dabagal ku sameynay waxaa noo caddaatay in labada nin ee madaxweynkoodu dhamaaday ay doonayaan boob iskuna koobeen awooddii saddex waxaanu caddaynaynaa in qaabka boobka ah ee labada kursi loo maamulayo uu ka baxsan yahay qawaaniinta iyo codsiga doorashada isla markaanu aanu ogaanay in shaqadii guddiga doorashada ay la wareegeen maadii guuleed iyo biixii imaan iyada oo maadii guuleed uga faa'iideysanayo boobkaasi qalinka uu hayo xukuumadda xilgaarsiinta lambar afar waxaa kale oo aanu shacabka iyo dadka ay qusayso u cadaynaynaa in xaruntii guddida doorashada loo afduurtay hooyga ay ka degan yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee baashe yuusuf axmed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah guddoomiye baashe oo ah shaqsiga cadaaladda dalka ugu sarreeya oo qayb ka yahay boobka labadaas kursi haddaba qodobada aan ku kusoo xusnay waxa ay isugu soo biyoshubanayaan in mahdi guuleed uu bartami karo oo keliya kursiga hoob waa 154 uu hadda ku fadhiyo xildhibaan jaamac askar b kursiga hoob 254 oo baarlamaanka u asteeyay jifada dhabal aadan oo mahdi guuleed iyo jaamac askar ay ku soo jeedaan c kursiga hoob 239 waanu xaq u lahayn kana tartami karin mahdi guuleed jifadiisa lagana hor istaagay masharaxiintii ka soo jeeday jubooyinka kursiga iska leh ee baha toqsi iyo gaashaamuur d kursiga hoob 137 isla loo xiray biixii imaan ayada oo laga hor istaagay masharaxiinta kale ee kursiga lahayd xaqina uu ahaa in ay la tartamaan ugu dambeyn waxaanu cabashooyinka hore u soo gudbinay xafiiska ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta wasiirka amniga dhammaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed sidaa daraaddeed cawaaqib xumada ka dharata waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee cadaaladda iyo amniga doorashada sida gaar ahna uu kor joogteynaya doorashada gobollada waqooyi soomaaliland sidaa daraaddeed waxaa si degdeg ah loo joojiyaa doorashada labada kursi ilaa khilaafka taagan xal looga helayo wabilaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullah muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account
كحرا كون كاجا دهب شيل باغ انترناشنال اديك عصر جاي اي دهب اديكو استعمال يا موبايل كاجا سمتل وحال اديك اي دهب لاغا قدري كتا اكون كاجا لاغنا لاغا صدري كرو ستو سنه وغاص عن كرتيب نغدقاك اكون كاجا دهب شيل باغ انترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل اديك عصر جاي 4G او حواريسو اادو سري يكون استعمال ميل كستا يا مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group